shirkan meeshaan aan ku qabannay kulankan waa kulan lagu taageerayo habsami u socodka dhismaha galmudug. Waxaan rabaa marka dhowr qodob inaan kaga hadlo meeshaan. Qodobka koowaad oon kaga hadlayaa wuxuu yahay ilaa shalay iyo xalay iyo warar iska been abuura oo ku soo laablaabanaya baraha bulshada, yaa waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo wixii ka runa iyo wixii ka beena. Waxa weeye, horta annagu haddaan nahay reer Xalaale, khaasatan Cabdi Cabdalle, dadka Xalaale iyo nawaaxigiisa degan, waxaa yeelaysay ugaas in annagu aanan ugaasna ka dhigan, aanan cid u dooratayna aanan ogeyn oo laleeyahay ugaaska beelaha Fiiq Maxamed iyo Cabdalle iyo Surre la gaarsiinayaan maqlayn. Horta meeshaan waxaan ka caddaynayaa annagu ugaas ka horeeya macla ugaas Cabdullaahi Cismaan Cali inaanan weligeen dooran haddaan nahay beesha Cabdi Cabdalle. Ugaas ka horeeyaan dooranay ma jiro. Sideedana baasha beenta leeyahay waxaa leeyahay wax la cayrso, been baa ugu orod gaaban. Haddii been la sheegay, waxyarka bacdi waa laga daba tegaya. Meeshaan gobolkan waa la iska warqabaa, ugaasyadii baa jooga, qofkii la doortay waa la ogyahay, qofkan la doorana waa la ogyahay. Nin ogaa wuxuu yidhi hadda ka hor ugaas waa nin laga dhigo tolku wada ishaartaabi ee aniga ah waa beebi. Qofka horta ugaaska sheeganaya waa in laga dhigto, laakiin hadduu yidhi qofku anaa ugaasa, ma ihid baa ku filansa, lagama dhigana. Taas marka waxaan rabaa meesha inaan ka caddeeyo beeshaanu inaysan lahayn ugaas ka horeeya Cabdullaahi ugaas Cabdullaahi Cismaan Cali aysana dooran. Wixii kaloo la sheegaa waa iska been abuur. Nin iska xoogsaday weeye ninka hadda qilqilinahayo ugaas baan ahaa. Qofkuna dee hadduu ismagacaabo isagu, haddii ugaas la doorto sax, ismagacaabo hadda olbusan jirin, maba jirayo ismagacaabo, waxa la yidhaa waa iska dhammaanaya. Taas waxaan rabaa horta inaan sidaa u caddeeyo ugaas ka horeeya anoo ugaas mana aanan lahayn, mana naqaa wax ugaas oo kale. Waxaan rabaa inaan ku xujiyo dad meesha ka hadlayay oo ninka ugaaska sheeganaya uu ka mid ahaa, ayaa waxay u gafeen mas-uuliyiinta annaga xildhibaanada nada iyo siyaasiyiinta nada lagu matasho dowladda Soomaaliya. Ma kala qaadaya anigu, dhammaantood waxaan ka raali gelinaynaa wixii warxumada ahaa oo dadkaasu dadka annaga siyaasiyiinta na oo lagu matala dowladda gafkii ay u gafeen baan ka raali gelinaynaa. Waxaa lenaa raalli ahaada mas-uuliyiinta nadii baa tihiin, waa idinku qanacsannahay waxaad keenteen iyo wixii dowladda aad nooga keentaan baan ku qanacsannahay. Dowladda idinkaan ugu matala, khaasatan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka mudane Mahad Cabdalla Cawe oo ay u gafeen meel meesha ka hadlayay, waxaan ka raali gelinaynaa boqolkiiba boqol hadalka xun oo meesha ka yeeray wax munaasaba ma ahan. Hogaamiyahanaga nagu matala dowladda Soomaaliya wey, waana soo dhaweynaynaa waxla wixii uu isagu qorsheeyey. Taasna intaasna waa gudbaya. Dhammaanna waxaan soo dhaweynaynaa dowladda habka ay ku wado dhismaha iyo qorshaha galmudug ay ugu talagashayna waa soo dhaweynaynaa. Annagu dowladdiinna ma nihin, dowladdana waa ku qanacsannahay, waana taageeraynaa qaabka iyagu ay ugu talagaleen dhismaha galmudug. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro, haddaan nahay beesha reer Fiiq Maxamed, meeshaan dowladdu heshiis iyo noogu qabatay qodobaa la kala qortay, waxaa lagu ballamay qodobo badan oo laga ballamay waxaa jira qofkii la yimaada inay dowladdu wax ka qabanayso. Waxaa ka mid ah kicinta bulshada iyo isku dirka dadka, kicinta bulshada iyo isku dirka samaynaya oo dadkan sheeganaya magaciis waa wixii laga ballamay dowladda waxa laga rabaa inay wax ka qabato, khaasatan dad saraakiil ah oo labiskii dowladda wata oo garaadahoodii wata oo aflagaadeynaya ugaasyada beelaha oo qabiilkiisii isku diraya. Annagu ciidanka dowladda waxaan u naqaan dadka inuu kala hago, laakiin inuu isku diro iyo inuu siyaasiyiintoodii ugaasyadooda dhibaateeyo uma naqaan. Dowladda waxaan rabnaa dadka wata diiskooda iyo garaadahooda kuna jaifaynaya ugaasyada beelaha siyaasadda ka hadlaya, ayagaa la rabaa inay wax ka qabtaan. Haddii kale ciidankoodu wuxuu noqon doonaa dad aan wax xurmaa lahayn oo meesha rabaanba ka hadla.
الحمد لله رب العالمين صلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد مناسبة آلقة وأن كقبر نيدك مدى حرالة وجدد يدنا عيتهاي إن أنكر هذا النه أو كجا هذا النه الرمتشرة وهذا الصعبة وأي كم تهاي تجمد روس مرّب أو جوالك الرمها كصعبة أو دورة السماين تا جل مدوك أركتيد عن كقبر نه إيوه النجا تجمد النذا حر عليه يدجا عن كنجا أو دواته إيوه حنوم بدن صوم مري haatan arimihiisi ay degan yihiin ayadana inaan ka hadalno sidaan u aragno ugu horeyntii hadaan ka hormaro degmadan dhibaato badan ba ka dhacday ahar badan bay soo martay dulmi badan bay soo martay ka bacdina ilaahay faligiis dawladda Soomaaliya ayaa xil iska saartay nabadayn bay ka sameystay waana lagu guuleystay ummadii bay isku keentay colaadii bay joojisay dadka beelaha oo meesha degan oo heshiis bay gaareen ee xeer ay heshiis ku yihiin bay qorteen dawladdana waa loo gudbiyay oo xeerkaas waa ay hayaan waxaan dalbanaynaa oo dawladda ka dalbanaynaa oo dadka reer xaraala hadaanu nahay aan ka dalbanaynaa horta heshiiskaas anagu waa taageersanahay sidaan u qaadanay baanu nahay inaan nala ka burburin oo wixii carqaladeyn haya iyo wixii dhibaato ku ah wixii aan uga heshiinay lagu dabaqo oo dawladdu dariiqii aan uga heshiinay iyo xeerkii aan ka sameysanay ay ku maamusho dawladda horta intaas aan weydiisanayna midda labaad annagu haysna ka socota gobolka oo ay dawladdu u astaysay in loo maamulo ama loo maareeyo ayaka talinta dowlad u samaynta gal mudug anagu raali baan kanahay waa ku qanacsana wax dhibaato oo dooda kama qabno dhib badan baan soo marnay xikaar badan baan soo marnay dulmi badan baan soo marnay maantay waxaan u baahanahay in aan ka baxno dhibkaas dhibkaas sidii aan uga baxi lahayna waxaan u aragnaa kaliya inay tahay dadka Soomaalidu intay wax fahmaan in aysan wax walba isu soo taagine wixii la samaynayo intay wax ka sameeyaan oo waxooda qabsadaan ay waxooda hagaagsadaan annagu barbarkayaga raali baan ka nahay waa aan taageersanahay waa soo dhaweynaynaa sida dawladdu wax u wado niman ka hadda kaleeto oo laga sheer qaminhayay oo ugaasiyo iyo waxaas laga hadlahayo horta waxaa jira ugaas marka la yiraahdo ugaas dawladdu ma magacowdo shaqana kuma leh dugaas waxa weeye waa dhaqan beesha uu ka dhashay iyo qabiilka uu ka dhashay baa magacowda wax shaqaaho dawladdu ku leedahayna ma jirto laguma dabaqo shaqo kuma leh ma ridi karaan ma magacaabi karaan ma soo dhaweyn karaan wax ugu jira lamaba arka sidoodaba waxay ku qasban tahay dawladdu dadka ay danaynayso oo qabiilka ah ciddii ay soo doortaan iyo ciddii ay hoggaankooda u doortaan inay la shaqayso ka dambayso intaasaa waajibaadkoodu yah ee ciday ugaas u samayn karto iyo ciday ugaas u qaban karto midna ma jirto degmada xaraale dadka degan waxay doorteen ugaas si xaraale loo doortay laga soo qayb galay deriska iyo deegaanka iyo gobolka iyo dowlad goboleedka iyo federaalka iyo dadka deriska ahba ay ka soo qayb galeen meel walba xaafisyadu yaalla baraha bulshada waa ka yaal khudbooyinkoodii baa duuban kaasna dawlad kasta oo timaada waxay ku qasban tahay beesha soo duubatay haddiiba ay dan ka leedahay waxay wax ku leedahay inay asaga kale ay wax ku qasban tahay wax laga baryahayaba maba ahanba sideedaba maxaa yeelay dawladdiisii dadkiisa soo doortay waxaa kale oo jira annaga gobolkan aan degannahay waa la iska warqabaa Soomaaliya waxaa maamul iyo dawlad ugu horreysay Talyaanigii 85 sano ayuu xukumahayay Soomaaliya intii ka dambaysayna waa garansiisantihiin adinkaaba taqaanin degmadan dhuusamaree waxaa ka jirtay dadka dega beelaha dega 3 ugaas baa jirtay ugaaska mareexaan
يوغاسكا عير يوغاسكا سلابان باشري ميتسا دهاية ميتا فرادو كالياتو وحا اوهرية اولا دورتي او مسرح عيبادة اوغاس عبد الله اسمان علي ايا اوهرية اوغاسكا افراد اساقا نغضي بان وحي اللي حالا يدهالا سومالو ترى هذا انتي اللي عيشو بان باو عرب عرب قابن نبا واو حجري ولاد أنا هين وحقا وقرشدي سليدته بعد شيخ وها فرك حسيا يوجو إن شروا كسيا رئيسي مسائل دحرة هين تل وقرن ويا يبان شيخ وعالم وين مركز وهمين كلهم نبا فريق الشيخ هو يري ألف لي ولاده هو أرق جبه ضابة إله باسيد أسيري وحقا عند عذاب أو يوسف قرطو أركو كو عم بضام مال هاتن ninkii hadda inta fadhi ku dirirada taga oo ka hadlo ugaas baaray oran jiray waa ama hooyo ku deega jiray ama xafiis kaga haa jiray hadii xaqiiqadu timaado wuxuu ku khasbanaan doonaa ama ku khasban yahay waaqica iyo runta inuu u hoggaansamo taasuna waxaan laga gudbi karin weeye taas intaas aan uga baxayaa waxaan maqlahay sawalin nin dad caayahayo oole ana saxiixa u ahaayo dalkana nalama leh butlaan buu ka tirsan yahay waxa noogu jiray wax naga dhaxeeya lama arko bal waa su'aale hadii uu san wax la lahayn oo wax kale dhaxeeya jirin muxuu saxiixa ugu ahaayo u saxiixanayay maxay isu geeyay maxaa kala dhaxeeya soomaahan ninku wixii ku hadlay shalay wuxuu yiri maanta inuu garan waayo soomaahan midda kale waxaan ognahay ninka uu sheegahayo mahad cabdalla cawe على على وين انتو وضيب وحو غسو سمي كار وزارة داريمها قده كاسو اغو صحيحة اساقا اوغي وانتو وضي اوغي ورغد اوسو سمي مركاسو وضي ورغد او انتاس اغو سمي حكو سمي اولا هاي اوغا غسو سمي وحو لي اي وحنا ايقلا وردي حيا لاني غارة او صحيحة ادى وحا وي اله وحو يري حال ميالة ما يأيها اسكو ميال اله وحا ايقا يرسين تاسو وحان كاهر لينا ماهن هادا وحان لا يهي dawladda waa waxan baryeynayna nimanka xil dhibaanada ah oo la afdagaadeeyayna waa u tacsiyeynayna waa dadkoodii ninku mas-uul haduu yahayna dadka wax badan baa ka soo gaara dadkaas dad qabiil matala hayay maahan dunyadu baadi bay leedahay dadkuna baadi buu leeyahay baadidu meelahaas markay keento waa is aruursataa baadi is aruursata meelahaas ku luntay warkeeduna macno ma leh dalkii waa kan dadkii waa kan degmadii waa tan baadina warkeed cidna uma qiimaysna ciday u qiimaysan tahayna ma jirto marka waxaan leeyahay arrimaha majareheeda ha loo arko aqoonta dib ha loogu laabto caqligu ha taliyo laabka ha kacayo waxbaan jeclahay ha la iska daayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu